aan idin barayaa nin Soomaalida dhexdeeda caan ku ah oo baha khayra idina Allah arkay inaydan aqoon aadan mataan baa la yiraahdaa waa ninka ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teemkiisii hore markuu xafiiska yimid canjeelada ku wada siiyay maqaaxi ku taala ee London hawsha halkan ka dhacday waxaa la arkaa boqolkiiba 70 mahadnaqayno Allah Azza wa Jalla mahadnaqayno xooggeeda iyo waxqabadkeeda in hablaheena iyo hooyooyinkeenu leeyihiin boqolkiiba 30 ee ahay talada in aynu alla barino la isu keena dadka inay ragga ka timid laakiinse fulintii hawsha inay fulinta inta badan ay ku dhacdo haweenka iyo hooyooyinka xooggiina iyo ilaahay adduunka xiskiinaba Allah idinku barakeeyo waliba gaar ahaan waxaan filayaa hablaha dhaxlin iyo dhalashada ee xirsi garaad Maryama Yuusuf aw Nuur baan u xusaya oo khayr Allah si xanuunsanaysa in ilaahay Azza wa Jalla uu caafimaadiyo hablaha kale waa la qabaan bahdood iyo beeshood waa la qabaan inta kale waxaan u malaynayaa reer SSC Khaatumaynu nahay waa isgaranaynaa wafdigan ballaaran ee garaad Cabdinuur iyo Cabdi Macallin ay hogaaminayaan waxaan leeyahay ku soo dhawaada habeenkiina waxay yiraahdeen waa habar maalintiina waa oday caasimadii baha khayr ku soo dhawaada ilaahay adduunku u roon yahay degmada kala bayd wixii halkan looga gaaro u baad hawdu baxaysaan waxaan u maleeyaa reer SSC Khaatumo inta kale waa istaqaanaane waxaan idin barayaa nin Soomaalida dhexdeeda caan ku ah oo baha khayra idina Allah arkay inaydan aqoon aadan mataan baa la yiraahdaa waa ninka ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teemkiisii hore markuu xafiiska yimid canjeelada ku wada siiyay maqaaxi ku taala ee London ilaahay adduunka aadan istaag ilaahay adduunku u roon yahay waa nin baha khayra waa nin SSC Khaatuma waa nin qiimo weyn Soomaalida dhexdeeda ku leh waa gudoomiyihii dhalinyarada Soomaaliyeed ilaahay ii fariiso khayr Allah siiyo الله بريغان الله عز وجل غير حرس الجراد وحان وقبريا waxay u alla bariyayaan ee wanaagsan ee taladu ay u horeyso tamartu ay ku xigto ilaahay adduunku u roon yahay diinka iyo cibaadada iyo dadku inay hagaagsanaadaan ay u badan tahay Allah idin aqbalo